gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si adag ula dardaarmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo habeenimadii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad ka dhacday madaxtooyada oo lagu xusayay 18 May. Waxa uu madaxweyne Biix u soo jeediyey inuu dalka ururiyo si odaytinimo leh maadaama uu ku fadhiyo kursigii ugu sarreeyay Soomaaliland. Waxa uu kula dardaarmay inuu talada ka qaato kuwa sixi kara marka uu qaldan yahay. Dardaaran iyo talab bixin labadaba ee mudane madaxweyne dalkeenu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto Liibiya abaalla adigaa leh, wixii ay keento maxaanada xumaan ama hiif iyo hirtaanya reebana eeddeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa madaxweyne duruufaha dalku marayo inaad ku wajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay, wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda ee Salamaad Maxamuud aadana hortayda fadhiya ugu weyn yahay ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo inta badan lagu dhaliilo inaanu qaadan talooyinka uu dalka ku hagayo isla markaasina uu ku xukumo aragtidiisa oo qura ayaa dardaaranka gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif kaga jawaabay. Dardaaranka iyo waanadii uu soo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiiladu hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo gudoon ah, aniguna telefoon fariin iyo waa qaatay anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay qaranku wixii ku wanaagsanoo inuu maa ka shaqaynayaa albaabka iyo talada qofkii baahba waa heeya. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraanay. Iminkana hadday walaalada cadhooday yihiin walaalayaalow soo noqdo shaydaanka iska dhaalaanu leenahay aynu wada hadalle, waan soo dhawaynaynaa wax kasta wax lagu wada jiray. Axmed Saki Ibraahim, wararka Horyaal, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.